بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحن آدي آد وفرح سنة هاي إن قردو آن هلي أما ديب آن وهلي حرية دي دا حالي أبارا كوي توانكي لباتنكا مغالا دهر جيسا لأيو حري حرمتو سي اي دي دا سوق روح بدن أيا ليلة دخمي واحد درجيل أهلي يمك جيسا واح سوق روح بدن أي عيدنك بوليسكا سي اي دي دا إلا دخمين سوق المحابيس تلي ولا حري إيغان آد أيان هالكان وقمهات علينا يصدق روح بدن إيسو دوين كلي وحاق هيت كليا إيسو رئيسي iyo wax oo dib ah ma jirin taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliland ayaa halkan ugu mahadcelinaya sidoo ila dhaqmay iyo kulankii aan wada yeelanay marka magaalada Hargeysa waa magaaladeedii aad ayaan ugu faraxsanahay ee si qurux badan aan lagu soo dhaweeyo waad aragteen ilaa iyo ciir gaabo ilaa aan ka imaanay magaalada Hargeysa marka kulay waxaan leeyahay dhamaan u mahadnaqaya bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta joogan gaar ahaan warbaahinta magaalada Hargeysa oo garab i gaashaan ii noqday iyo cid kasto oo Soomaaliyeed ama reer Soomaaliland ka qayb qaadatay in aan dib u helo xurriyadeeda marka aad iyo aad in kugu mahadcelinno maasantiin